السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا حسوس قرد أختر إذن قرطو إذن ديارسو دكتور إبا بوبال أي كسو ديارسو مقالة دا هرقيسا ما ننتي تاريخ دو أهيد لبدي بشي لباد لبدي كون إيا لحية طوانكي أيا شريدد دا أيا كأخريي هضل كان إطابتي نمبا وحو صو قري إلمهي جيرا ووي نادي ما أها إلمي يرا أنقعان تقبان شري إي وددا قواردا مرايسا كبق شري وحو نقضي شنيو تبان شر إمنكا ويقدير يهي وحو سوما لينا يا إنو نين نقضي تمير أيا بلابي وچيس إنيكا صباحان وحبضا أيو يقاقاريا نولوشيسا سرتيس إمنكا إلا ما وداغو أصحاب بضن بوياشي أو آنيق آنا أهين وحو بلابي إنو حبصامو أو قوردن بقرغو كسو نقضو ساعد بضن أيو قولكيس كالذي فرد iga ma ogolaado talada talanayga ma qaato inankaygu kuray ayuu noqday ma garanayo sida uu la dhaqmo ilma yar oo nin isu bedelay ma sida ilma yar ayan u la dhaqmaa mise si nin weyn ayan u la dhaqmaa shalayto ayan ku xanaaqay oo darajadiisi iskuulka ayaa hoos u dhacday marka qacan baan u qaaday oo wan dilay sidii maalintii ila ma hadlaayo ma garanayo sidan uu la dhaqmaa ilma yar oo nin isu bedelay taas waxay ahayd caawimaad uu dalbaday aabo oo shariidada ku soo qaray anigana niyadeeda waxa ku soo dhacday ma laga yaabaa dhibaatooyinkan farabadan ee dhalinyarada haysata bulshada Soomaaliyeed inay ka dambeyso waalidka aana garanayn siduu dhalinyarada ula dhaqmo ma laga yaabaa in ugu wacantay dhibaatadan farabadan ee dhalinyarada haysata in waalidka Soomaaligu aaminsan yahay in dariiqadu ugu wacantay tarbiyada inay tahay in ilmaha qacanta loo qaado ama cod dheer lagu la hadlo inay taas ay tahay ma laga yaabo taasu inay ugu wacan tahay sababta dhalinyaro farabadan ay badda isugu tuurayaan oo istahriibayaan inay taas ugu wacan tahay dhalinyaro farabadan oo jeelalka maanta ku jira inay ugu wacan tahay dhalinyaro farabadan oo daroogada bartay iyo dhalinyaro farabadan oo iskuulada ka tagaya oo mustaqbalkooda uu lumayo talo waa maxay dariiqada ama habka ugu wacan ee loola dhaqmi lahaa dhalinyarada ama ilma yar oo ismoodaya nin inuu noqday haddan tusaale u soo qaadna nabiga maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu dhalinyarada uula dhaqmi jiray markuu ugu horeysa tusaale wacan buu ahaa oo dhalinyaradu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wacan ayay ku dayan jireen markaas aad bay muhiimtay waalidku markuu ugu horeysa inuu tusaale ilmihiisa u noqdo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada wuxuu siin jiray kalsooni fara badan oo mas-uuliyad xil weyn ayuu saari jiray siday u aaminaan awooddooda ay u gartaan waxay qaban karaan taasna waxaan tusaale u soo qaadaynaa Usama bin Zayd oo nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay hoggaamiyaha ciidanka u socday bilaad Ar-Ruum soo u furo markaana da'diisu waxay ahayd 17 jir ay ahayd iyadoo saxaabo farabadan oo ka da'weyn ay joogeen sida Abu Bakar iyo Umar laakiin isaga ayuu xilka u siiyay taas waxay ku tusaysaa in aad u muhiimtay waalidku inuu ilmihiisa ama inankiisa inuu mas-uuliyad iyo xil u saaro ay ka mid tahay inuu isagu guriga u soo adeego ama mas-uuliyadda xilka walaalihii uu qaado taas waxay siinaysaa ilmaha kalsooni fara badan oo mas-uuliyadda ayuu baranayaa inuu mas-uuliyadda naftiisa iyo mas-uuliyadda dadka kale inuu qaado nabiga maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarada wax uu bari jiray waxbarashada wuxuu ku xuri jiray jacaylka iyo naxariista talabaad nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarada wax uu bari jiray waxbarashada wuxuu ku xuray jacaylka iyo naxariista markuu wax bari jiray jacayl fara badan ayuu tusi jiray taasna waxaan tusaale u soo qaadaynaa sheekadii dhex martay mucaad bin jabal iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu qacanta mucaad uu qabtay uu ku yidhi mucaadow aad baan kuu jeclahay markuu mucaad hadalka uu ku farxay ayaa wuxuu ku yidhi laakiin mucaadow waxaan kula dardaarmayaa markasoo aad salaad aad tukatid waxaad tidhaahaa اللهم عني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك تاس وحي كتو سيسا إني آد أو مهمتي والدك إنو تشعيل بدن إن حريس بدن دان يرد أو تصو حدانو نحريس يتشعيل آنو كاهل دبد أي أبحيا أو تشعيلك أو كباريا مركو عقابك إماتو أو الدونيسد المهاج إند عقابتد waxay noqonaysaa inaad si fiican aad uga fakartid oo si qoyn yar aad wax ugu sheegtid taasna waxaan tusaale u soo qaadanaynaa sheekadii dhex martay ninkii reer miyiga ahaa ee dhalinyarada ahaa ee masaajidka ku kaajay markaasaa saxaabadiiba aad bay u xaraaqeen waxay damceen inay dilaan laakiin nabigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iska daaya ha dhammaysto oo biyaraaciya kaadidiisa markuu dhammeeyey ayaa wuu u yeedhay qoyn yar ayuu wax ugu sheegay wuxuu ku yidhi kan waa masaajidkii waa gurigii Ilaahay
ilaahay lama ogola uskaka guriga ilaahay waxa lagu talagalay salaada iyo quraan la akhriyaayo haduu ilmahaagu khaldamo waxaad isku dayda inaad fahamtid sababta waxa uu sameeyay oo inaad si qoon yar oo fiican oo naxariis ay ku jirto aad wax u sheegtid nin hindiya oo faylasuufa oo buugaag fara badan qoray oo aroon la ilaaho ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga iyo aabihii markii da'diisu ahayd 16 jir wuxuu ku leeyahay sheekadaas ayaa noloshaydo dhan bedeshay wuxuu yiri waxaan ku noolay dalka Koonfurta Afrika oo waxaan ku noolay tuulo yar adduunka waxaan ugu jeclaa inaan taga caasimada oo filin aan soo daawado weliba waxaan jeclaa filimada actionka ee dagaalka aabbahayna adduunka wuxuu ugu necbaa inaan filin daawado khaasatan filimada actionka ee dagaalka wuxuu ka baqi jiray inay dhaqankayga ay bedesho maalinba fursad baa timi oo aabbahay shaqaba uga soo baxday caasimada markaa wuxuu ugu yiri caasimada ayaan tagayaa kaala iraac marka aan raacay anigu aad u faraxsan ayaa wuxuu ugu yiri waxaan tagayaa shir baan leeyahay shirkaana waxaan dhameynayaa saacaddu markay tahay 5 marka gaariga qaado magaalada iska soo wareeg laakiin waxaan kula dardaarmayaa filim hadaawannin oo ha tegin sinemada waxaan kale kula dardaarmayaa inaad ii timaadid 5 adii timaadid halkaan adigu timaadid adiga qaadid waxaan ku yiri waan ku ballan qaadayaa filimna ma galaayo kamana habsaamayo aron wuxuu ku leeyahay markan saacad aan magaalada aan wareegay ayaa wandaalay markaas hadhowtana niyadeedu waxa ku soo dhacday filim iska daawo abaha kulliba ma ogaanay inaad filim aad daawatay markii saacadu 5 ay noqotana abaha u tag oo soo qaad runtii wuu cararay oo filim ayuu galay oo sinemadii ayuu tagay filim markuu daawaday ayaa hadhowtana wuxuu arkay in waqti badan uu hadhsan yahay hadhowtana filim kale ayuu galay hadhowtana lula qabato meesha uu ku gamay hadhowtana wuxuu kacay saacaddu markay ahayd 5 casarka markaasaa uu naxay markaasuu xasuustay aabihii waa ka cararay degdeg sinemadii uga baxay siduu aabihii uga gaaro intu aabihii uu gaaray saacaddii waxay noqotay 6 markii 6 noqotay ayaa wuxuu arkay aabihii oo hortaagan meeshii shirka lagu qabanayay isagoo aabihii wajigiisu waa casaado aad u xanaaqsan aabihiiba wuxuu ku yiri halkaad ku maqanayd maxaad u habsaantay aron wuxuu ku leeyahay waan naxsanaa waan ka baqayay markaa waxaan go'aansaday inaan been u sheego waxaan ku yiri aabo gaarigiiba iga xumaaday aabihiiba wuxuu ku yiri been baad sheegaysaa oo beenaanay baad tahay gaariga nin shirkayguna jiray ayaa gaarigii wuxuu arkay isagoo geerash yaala kasoo horjeeda meesha filimada lagu daawaday ee sinemada markaa ma sinemada ayaa tagto filim baad daawatay wuxuu yiri intan naxay ayaan garan waayay waxaan ku hadlo waxaan ku yiri haa filim baan daawaday wuxuu ku yiri ma filim dagaal aad daawatay waxaan ku yiri haa filim dagaal ayaan daawaday talow haddaad waalidka meeshiis aad tahay maxaad samayn lahayd madcaayi lahayd madmaagi lahayd ma furaha gaariga ayaad ka qaadi lahayd faylasuufka aron wuxuu ku leeyahay laakiin aabbahay wax duwan ayuu ila sameeyey wax aanan filayn oo niyadeyd aanan ku soo dhicin oo aanan weligay noloshayd aan ilaawi karin ayuu sameeyey aabbahay intuu istaagay ayuu wuxuu ugu yiri waxa ii muuqataa inaanan si fiican aanan kuu korin oo si fiican aanan kuu rabaynin waxa ii muuqataa inaanan ku barin geesinimada haddaan ku bari lahaa sidaad geesi u noqon lahayd maanta maad biqi lahayn oo runtaad ii sheegi lahayd waxaan u baahanahay maanta inaan naftayda ciqaabo oo naftayda aan ka jaro waxay kugu samaysay magaalada lugban ku tegayaa wan lugaynaya oo gaadhiga ma korayo aabihii wuxuu lugayay 10 kilometer oo u dhaxaysay caasimada iyo tuulada deganaayeen arona gaadhigii buu kaxaynayo aabihii buu daba socdo gaadhigii buu qunyar u waday isagoo markasta aabihii baryayay inuu aabihii gaadhiga uu soo fuulo aabihiina uu diidayo gaadhiga inuu karo sidii bay ay ku gaadheen tuuladoodii isagoo wadadii oo dhan aron uu ooyay uu ka murugaysana aabihii wuxuu sameeyay markii gurigii soo gaareen aabihii wuxuu ku yiri waxaan u baahanahay inaan keligay qolkayga aan fadhiisto aan aad uga fakaro sidan u hagaajin lahaa habka aan ku rabayn lahaa sidan u hagaajin lahaa dariiqada aan ku korin lahaa sidan ku bari lahaa geesinimada yaruunta sad u sheegtid aron wuxuu ku leeyahay maalinta waxa ka dambeysay noloshayda been man sheegin aad baa muhiimtay waalid kasta inuu xasuusto dhaqanku iyo akhlaaqdu ilmihiisa doona inuu ku arko in aad muhiimtay isagu inuu dhaqanka iyo akhlaaqda uu ku dhaqmo ilmihiisa uu ku arko hadduu ilmahaagu khaldamo intaanad ciqaabin waxaad isweydiisa tolo ilmahayga si fiican ma u koriyey tolo ilmahayga akhlaaqdan aan doonay inaan ku arko ma ku beeray taasu aad baa muhiim tahay wa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh